wasiirada biyaha iyo qorsheynta ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal iyagoona kormeeray xarunta shirkadda adeega biyaha ee magaalada Borama. Wariyaha Borama Axmed Diriir Ciiltire ayaa warkan halkaas ka soo diray. Safarka shaqo ee hoggaaminayeen wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxay ku soo gaareen magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal. Socdaalkan ayaa ujeedadiisu daarnayd deeq laba taangi biyood oo ay ku wareejinayeen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaba, waxaana goobjoog ka ahaa madaxa sanduuqa horumarinta SDF ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal, isguduwaha wasaaradda biyaha, mas-uuliyiinta wasaraakiisha sare ee shirkadda biyaha ee Shaba. Haddaba munaasabadda wareejinta waxaa hadallo kooban oo mahadnaq iyo dhiirigelin ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ee ka socday xukuumadda sare iyo saraakiisha heer gobol iyo heer degmo. Waxaa maanta halkan aynu isugu nimiday qaybtii u horreysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Borama biyaha loogaga raadinayay ay maalgelinaysay. Soo yimaadeen laba taangi oo 500 mitir kubig inoo qaadi doona oo ka mid ahaa mashruuca. Waa intaa wiiri maxaa koraysati waa wasaaradda biyaha. Waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta. Halkan waxaan keenay laba taangi oo waaweyn oo madkiiba uu qaadayo 500 mitir kubig. Labada taangi waxaa loogu talagalay dhinaca galbeed ee magaalada. Mashruuca ballaarinta waanu soo dhaweynaa, waan uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Inay biyuhu yihiin wax daruuriya oo qof kasta inuu helo ay tahay, marka in taa la isla garto oo la ogaado ayaa fiican. Waxa aynu rabnaa waxa weeye Borama oo biyo hesho iyo mas-uuliyadda oo qof kasta uu qaato qaybtiisa iyo hantida ummadda leedahay oo la xafido. Dowladnimo wax kale ma. Inta kale wasiiradani waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaba, waxaana ay guud ahaanba wasiirka wasaaradda biyaha uu shirkadda biyaha ee Shaba ku dardaarmay inay biyaha bilaash ugu geliyaan dadka danyarta. Jinayno qalabka laga keenay hay'adda SDF soo iibsan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay faahfaahin aan ugu wareejino qalabka intaan leh naga haysa Axmed Riyaciil Tire, warbaahinta SBC Bora.